شيشدو وتباكدي صدح نوع بايو استعمالان ولا تباك خالية صارت بها شوكو قبتا ورحل صار قولت تباك منكها انت اي حاجة دمبا قلان بي خميريان وحيابا لغو خميرية وحكام اذا خطكا وحلغو دابعو مدبعدو خطكا استعمالان وخد يرون الله دايرا انت لغو حلقا نور كنو كتابين اي دابعدو كاسا لغو درا لغو وحيابا لغو خميرية كاميدا وحكام اذا نكهاتك فروتسكا أما تفاح أما النعناع أما وحاس النكهات كاسا كاميدا وحيابها يكون سميان لكن شيشد ميكا قدس انتهي شيشد كما قدسنا سدح دم مادة وخطر سنة سيجار كوكيرا ونيكوتين نيكوتين كسومة غانين نيكوتين وسفير كي فرانسيسكي سيجار كودو دي تشرب عشان لوغو مقعدر يا لشبون ده جنان تشري وانا فرانسيسي مقعي نيكوتين كاكو إيه دامر دامر كم حاتر هذا لم يرمي الله إذا حمر فكان لوغو دو سوى دوين يا لامي أوكي وقطران ودامر إيه كربون مونوكسيد وصدح ده وغو خطر سنة كتشرة بحالكا ee mawaddo dr. badante kuwa kale inuu sheegay roo dhama waa khatar waa ku jireen laakiin quantity-ga yar quantity-ga ku jira ayaa yar laakiin saddexdan maado quantity-ga ku jira badan shishadu waxay leeyihiin koow carbon monoxide-ka ku jira uu ka badan yahay ka laga cabo qofka shishada cabo carbon monoxide-ka uu cabo uu ka tiro badan yahay ka sigaarka cabo waayo ka sigaarka uu cabo wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda لكن كان يوحو كاي مريا با الى دحوشه لفتيدي الى دحوشي با نوغيسا وقيق دحوشه نوغيسا ما دام قيق دحوليد نوغيسو كربون مونوكسيد كاد عبيسا وحيلين 20 تايمز بو كبديه كسيجار كا لوغ عبو وامركا كواد وانا ماده مسرطنه وما دوينكا كانسر كا لغا قادو وحا كلو كميدا با الى نيكوتينكا ايو دامركا كوجيرا ينا واي كتيرا بدن يهين labadaba ba waxaan jeclay inaan waxooga ka tiltilmaamo shishadu dadka bad horta shishada iyo sigaarka waxa qudha u dhaxeeyaan oran kare muuqda waa filtration ka waa qaabka loo filter gareeyay labada sigaarka rabu shir baa la dhaxmariya oo filtera tanna biya la dhaxmariya labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro waxa ugu badan ee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka kamida وسبب تبيها شيشدنا يلا وقاموا نقضان سيجار كدبدي سنا يلا ونقطه ما دوين ككوتشي سيجار كا ما دوين ككوتشي سيجار كا لما انت ادو حنو لنا وكوتشيران شيشدنا فرق الحياه مشرو waxa qoray faraqayno nidi wax weeyaan qaabka loo sameeyo filtration ka ama midna biyo dhaxmara midna booshka yar ee la cabayo dhaxmara labadaba waxan ka casi waa daamurka daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhaxmaro qayb ka mid ku hadha casaada in baxta ay sameeyeen ama cilmi baaris New Zealand nagu sameeyay waxa la tilmaamay sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira bay dhaadeen hadii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilometer iyo badh waddo aan u baahateen daamur kale in lagu dhiso bay dhaadeen sigaarka binaadamku cabbo kale iyo lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira vital maman nikotinka ama sunta nikotinka baa ku jirta horta daamurka intaanan dhaafin daamurka oo qura haddii isaga chemically la baado konton maado oo sababa kansarka ku jira daamurka kale iyo konton maado oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa maadadan kale nikotiinka aan tilmaamaynay ku jirta nikotiinka sidiisuba marka hore waa maado lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar labadaba waa lagu dili karaa beeraha marka lagu shubo dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa xayawaankana waa gumaadaysaa walidaalka waxaa la dhahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiyo haddii xididka lagaa siiyo khalas oo dhimanaysa laakiin
inuu jidhku absorb gareeyo sababka laga absorb gareeyo ayaa quantity-geedu yaryahay. That's why aad u nooshay weli, laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa waa horay maran lahaayeen, cidii kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynuu tilmaamno, nikotiinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka oo uu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maada qiiqan la cabo 85% buu gaadhsiisay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay. Walafka qaadka waa maadooyinka la walfu ka mid yahay qaadku addictionka, laakiin inaad qaadka iska daysaa baa ka fudud inaad sigaarka iska dayso. Labada waxaa adag, sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka